بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عند وضي لكم ملغو أجوكتان كسو لواد برامش كعف ما تكي يتيفي كالسان لي مقدشو برامش كان واتضباط لي الله بتضباط كيف هل جيرا يتضاوتان استوديا تيفي وكلي هاي مقالة المقدشو وحانا كو ريسنا دكتور آدم قاسم علي وعلى اختار كو تخصصي عدرد فافية عدرد قود كان هول قلا حارون تتبارك ميريكال ديانوسيك سنتا اي مقالة المقدشو كونتا الله agar kama dhaxtooyada hore abdu qasin dhaqtarku waxa uu ka soo horgalay in ka badan 20 sanadood waxa uu leeyahay khibrad dhaqtarnimo oo ka badan 20 sano todobaadkan mowduuc aanu ka hadleyno waxa uu yahay agar shawga ama hepatitis waxyaabo af qalaad lagu yiraado dhaqtarka ayaa su'aal ka weydiin doona cudurkaasi waxa sababa waxyaabaha keenay iyo sidoo kale inta nooc uu qaybsamo iyo hadii uu leeyahay daawo intaba Tore soo marka hore waxa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga wa maasantiin maartan wa wax weyn waayagelinta bulshada aad u haysan TV-yin adiga TV-ga haysan aad aan idinka mahadcelinaynaa maana wa taa maasantaa su'aashu horeysa aan rabtay Tore inaan ku weydiiyo waxa ay tahay waa maxay agar show xubantay ayuu jirka bini'aadamka kaga dhaca meeqa nooc ayuu soo qaybsamaa agar show afka qalaadka wuxuu ku noqonayaa wa viral hepatitis wa virus waa macnaheedu ku dhaca jirka bilaadanka oo weyn ku dhacana waa beerka waa beerku asiba waxaana badan yahay waa noocyo badan yahay a b c d e oo le laakiin ka hadda dibka umada Soomaaliyeed ku haya oo ugu badan waa b c ga waa a uu ku dhaca carruurta ku dhaca laakiin dibaato oo waqti badan ama qaato ama marka hore qofku maartay tabaan ku noqdo laakiin inta badan way waa ka dawaabaan macnaheedu waa way hay su'aasha labaad aan rabo doktor inaan ku weydiiyo waxay tahay maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo qofka inuu qabo hepatitis calaamaduhu waxay ku xiran tahay maartay stage ka uu joogo marka ugu horeysa oo qofku ku dhaco inta calaamadu soo bixin qofku qandho iyo jirjajab iyo jirka googo'ay iyo maaratayn qandho badan ayuu isku arkaa macnaha jirka dhama xanuunaya waqti kale markuu sii qaato indhaha cagaaranaya oo maaratayn oo indhaha iyo jirka ay cagaaranayaan jirka korkiisa ayaa cagaaranaya kaadiduna way isbedelaysaa macnaha inta badan laga arkaa markii uu waqti badan haayo oo sanado badan haayo oo qofku oo beerkiis baabiyana ilaa uu maaratay ur weynaad oo garsiyo marti beer ku baabo marti organada kanana maana shirka qaybiis kanana oo marti affect gareeyo sida beerka iyo kaliyaha iyo marti shirka intisa kale oo biyo ka buuxsamaan xataa marka qaar kood agar shawga ma jiraan xanuuna kare oo qofka bini'aadamka dii ku nacaan salaan isagoo qaba agar shawgu ay sababi karaan inuu dhinto kale waa malaayiin waaye ملايين ملايين ملاريا ذو كميتة هاي مالتها عذار كلو بير كل عا كميديهين كوا إنفكتشن يكون إنفكتشن هاي بقى عدان تصالها وسقاطه مالتين عذر وحليه جا فيروس كلو سينفيليا سينفيليا هذا ديو كل عا مالتين عذار كلو بير كأوتو مينو ديزيز أو جيران يجنا ملاريا ذا سجرتا ملايين ملايين واي مارتين مارتين او تسكع على شو كدغا واي صافتا مهي مو تاي قفك على شو كدغا معني ما انه على شو قبا كليه لكن والله يا ولد حتى ودن كان وحا او بدن او كلو
ugu badan oo cagaarshow ka keena malaariyada badan tahay malaariyada badan way hay in cagaarshow uu ku jiraa xanuunada faafa ha waa ku jiraa waa la isku gudbiya ama kuwa la isku gudbiyo kara waa la isku gudbiya siyaabo badan ayaa la isku gudbiya kow maaragtay qofka inuu dhacaankiisa dhaafto oo galmo u galmoodo laba hooyada inay uurka ugu gudbiso ilmaheeda saddex in qofka dhiiggiisa lagu shubo qofka kale iyo in qalabka caafimaadka ama ilmaha lagu gudo kale maataalo kale hal sakiin ayaa waxa lagu gudayaa ilmo badan maaragtay ama gabarhaada ama wiilhaada marka hal cunug hadduu qabo tobankaas cunuga maanta la guday waxaa laga yaabaa kulligood inuu wada qaadsiiyo oo maaragtay taas muhiim u tahay in haddii ilmaha marka la gudayo in sakiin qof walba sakiintiisa hore soo qaato si oo la kala duwo oo la kala duwo macnaha maaragtay in si loo kala badbaadiyo cudurada la kala qaado iyo waxaa hadda waddankeena waxaa kusoo reer galbeedka ku badan dadka drug user-ka la yiraahdo oo isku dura daawada maaragtay waddankeena oo kusoo badanaya xamar xamar hadeertan aada loo isticmaalaa drug cirbadaha marka hal cirbada qofku wuxuu isticmaalayaa maaragtay hal cirbada waxay isticmaalaysaa 10 qofood oo hal drug isku isticmaalaya marka siyaabahaasoo tiro badan ayaa la isugu gudbiyaa isku gudbin kara waayo dadka soomaalida waxay leeyihiin caado dhaqameed waxay suubiyaan inay isku daweeyaan oo kale dabka dadka qaab cagaarshowga daawo muu noqon kartaa iyada laftigeeda in dadku ay u isticmaalaan in jirkii bini aadamka la gubo sida beerkii oo kale ama gacmaha oo kale waa wax iska caada weye caado waaye dhaqameed waaye laakiin daawada saxda maahan waxna uma tarto qofka dhibaato u gaarsiisa ma sababta cagaarku ama qofku ilaa 10 ilaa 14 uu haynaya kabacdina waa iska tegaya qofka ama waa iska daaweynaya amase waxaa isku bedelaya inuu la noolo noqdo qofkii ku dhinta maahane marka haddii la gubay haddaan la gubi lahayna cagaarku cagaarshowgu waa tegi lahaa mar walba waa bixi lahaa mar waa bixi lahaa cudur ahaantii weli waa jiraa marka daawo maahan daawo saxa maahan dadka waxaa loo baahanyay inay maaragtay tagaan markay cagaarshow isku arkaan cagaarka isku arkaan indhahooda cagaartaan inay tagaan baraha caafimaadka si ay baaris u sameeyaan waayahay yaa u nugul caruurta iyo dadka waaweyn cudurka cagaarshowga qoloba mid ay u nugulshahay caruurta oo kale xilligii roobaadka midka eega ayaa u badan oo meelaha ay biyaha galaan oo ay ku dabaashaan oo ku cayaaraan biyaha wasaqda ama xataa afkooda galaan caruurtu kaasay u nugul yihiin iyo caruurtu markay hooyadu uurku leedahay oo hooyadu qabto waa laga yaabaa cunuga inuu qaado maaragtay ka qaado hooyada xaggeeda laakiin inta badan dadka waaweyn ayaa u badan maaragtay inay ugu nool yihiin ayaga maaragtay maaragtay ilkaha iyo loo sameeyaa ayaga marka cunug soo weynaada la gudaa hooyadii waa la umuliyaa dhiigaa lagu shubaa qalliimay galaan marka kuwa isguursadaan oo hadday qabaan ayaga maaragtay galmadii xaggeeday ku kala qaadayaan macnaha ay ku kala qaadayaan marka nuglaashuu saasay qofba meeshu da-du jiro iyo meeshuu joogo oo noociisa ugu nugul yahay waay ma jiraan daawooyin u gaara oo cudurkaasi qofka qabo oo kale haddii la siiyo amaba ka hortag loo sameeyo oo kale dadka cagaarshowga qaba mid waa kahortaga kahortagu mar walba waa ka fiican yahay daaweynta waana ka raqiisan yahay marka dadka waxaan kula talinayaa inay maaragtay ay ku dadaalaan tallaalka maanta xamar waxaa yaala tallaal aada u wanaagsan oo iyo baaris oo saxa loo samayn karo daaweynta xaggeedana waa fiican tahay qalab casriya yaala iyo daawo casriya ba qalab casri oo lagu ogaan karo saacada lagu ogaan karo wixii hindiya iyo loo aadi jiray maantay muqdisho yaaliin uma baahneyd inaad aad transporti u qaadatid indiya iyo meelo kale u aadid maanta muqdisho waa caafimaadku aada usoo fiicnaanaya qalabkuna waa yaaliin daawadiina waa taallaa waxaa jira maalin loo asteeyey oo hay-adda caafimaadka adduunka WHO u sameeday maalinta cagaarshowga 28 July fariimo ma bixisaan ka dhakhtar ahaan maadaama aad ka howlgasho xarunta Tabarak Medical and Diagnostic Center fariimo badan hadda ka hor aan gelinay maaragtay social media iyo TV-yada aan siinay inkastoo aysan maalintaas aysan ahayn
وكرجيتو وين هي ماتي مالتا سين سيف الله وعيقلف في عن ان برشد الله لو مرسيو مالتا سوشيال ميديا يا ميديا عادي غابا دولدنا ما مستو لا صبح مالتين وعيقلي حوغ لا غبخيو هذا مي سنت وانا كنت لا جرنا ان شاء الله ديرها من بعد دكتور ادن واحد شيكتي ان تلالكو كميدي هي وحيابا لوغ هورتغو اي انغار شوغا بدي دك سومالييدنا waxay ka aaminsan yihiin wax kale daade ugu haboon ee dadka waaweyn ama caruurtuba inay qaataan ee talalku haboon tahay ee talalka cagaarshooga ee hooyadu day qabto oo ilmuhu dhashaanba wada saacadaas ba talalka loo bilaabi karaa ee talalada kale ee talaladu way kala noocyo duwan marka talalada guud inta badan kuma jiro cagaarshoogu kuma jiro waa cagaarshooga la talalaa waa agar show big midka loo yaqa loo yaqaan siigu talaal mala waana labada ugu daran wadanka haysa marka bigu laa wax uga fiican siigu wax uga fiican yahay laakiin daaweyn uu leeyahay asagu ka fiican kan macnaa uu leeyahay marka ka hortagu mar walba ka fiican yahay marka ilmuhu ay yar yihiin baa lagu bilaabi karaa waa saddex qaybood u baxaya bil maalinta horeeda la talaalo bil iyo lix bilood in la talaalo marka inuu dhameystiraan loo dhameystiro ayuu ku fiican yahay maanta dad waxaan arkay talaalaya hal xabo siinaya oo mooda inay uu dhameystirmo oo ma dhameystiro saddex talaalo waynu qaato waayo qofku saddex talaalo uu dhameystiro kabacdina uu fiiriyo inuu shaqeeyay dan hadduu shaqeeyay shantii sanaba hal mar uu fiiriyo inuu u fiican yahay inuu shaqada fiican tahay haddii uu hoos uga dhaco levelka looga baahan yahay hal xabo cirbada hal xabo u baahan yahay markaas oo loogu daro marka aan ka hadlayno kale cudurkan waxaad sheegtay toor inuu yahay cudurada faafa oo kale ama la kala qaadi karo neefta uu qofku neefsanayo ama hawada ka imaanayso kale ma ka mid yihiin waxyaabaha sababi kara inuu faafo cudurkii ama la kala qaado waxaan arkay dad badan oo la takoorayo oo cudurka qaba oo weel gooniya wax lagu siinayo oo gurigii laga takoorayo wax sax ma ahan laguma kala qaado neef iyo taabasho iyo dhunkasho iyo sariir wada seexasho iyo cuno wada cun laguma kala qaado marka dadka waxaa loo baahan yahay dadka walaalahooda inaysan dhibin oo aysan takoorin oo aysan takoorku waa wax xun waayo maaragtay aysan ku takoorin neefna laguma kala qaado wadadhukashan laguma kala qaado taabashan laguma kala qaado waxyaabihii siyaabihii aan kuu sheegaya dartaan oo ka horreeyay kan kulliyaha lagu kala qaadi karaa maadaama aad sheegtay cagaarshoog inuu yahay virus sidee lagu ogaan karaa ma sheebaarka oo keliya ayaa lagu ogaan karaa mase uun qofku markay calaamadaha ay kasoo muuqdaan waa lihi karaa wuu qaba cagaarshoogi si aan kuu sheegay maaragtay cudurro badan ayaa jira oo maaragtay cagaarshooga keena marka sida kaliya lagu kala ogaan karo waxa lagu kala midka uu yahay waa inuu qofku tagaa xarumaha caafimaadka qalab fiican ayaa yaala maanta waddankeena oo lagu ogaan karo maaragtay nooca qabtid iyo maaragtay inuu cagaarshow yahay in kale marka saas unbaa lagu kala ogaan karaa qofka tilmaam kaliya laguma ogaan karo ma jiraan dhibaatooyin uu keeni karo cagaarshoogu qofku ku dhaco markii laga tago inay dhihi cagaartaan oo kaleeto in cagaarshooga indha cagaarkaani waxaan waa marka ugu horeysa cudur kugu dhaco kabacdi qofku wuxuu noqonayaa ama waa iska difaacayaa statistikada waxaa la sheegaa maaragtay inta badan 10 qofood oo ku dhaco hal qof kaliya qaada inta kale waa iska difaacdaa oo waxay ka sameystaan waxa la yiraahdo natural unugyada difaaca oo natural immunity ayay ka sameystaan halkaas qofood marka wuxuu noqdaa waxa la yiraahdo nool ama carrier afka qalaad uu yiraahdo marka soo ugu dhaco dadka uma wada dilo qofkaas marka qaaday oo carrierka noqday waqti badan ayuu haynayaa oo ismooday inuu caafimaad qabo laakiin chronic carrier waxa la yiraahdo uu yahay marka qofka cumada inuu dhib ku haynin oo is daaweynaynin markuu soo dhaco oo beerku baabo oo beerku jajarmo macnaha uu shaqo gabo markaas qofku arkayaa laakiin inta kahore isku haystay qof caafimaad qaba laakiin runtu saas waa ka duwan tahay qofku markuu la nool yahay cudurka mar uus waxba dhibeyn waa jirtaa laakiin sida kaliya lagu kala ogaan karo waa in wax la yiraahdo la sameeyaa
viral load ama number ka dhiiga circulation ka ku jira kaliya lagu kala ga kara in aad qofkan uu la noola uu saxo dhibin yahay iyo qof daawo u baahan inuu yahay ee doktor aadan qasim cali wa maasanta waqti uu kaaga mahadelina doktor cudurka agaarshowga ma kamid yahay cudurada soo laabta and wa soo laaba kara laakin macnaha waxa ku xiran yahay sida loo daaweeyay iyo qofku daawada soo u qaatay iyo iskula tacaalay iyo iskula socday qofku dad badan aad daawada markay bilaabaan ayagoo dhamay waqtigiisa dhamaysan ayay daawada joojiyaan markaas ka bacna waa soo noqda dadka unugyada difaacooda yar yahay oo cudurada kala qabana uu ku soo noqnoqdaa laakiin inta badan haddii qofka si fiican isku daaweeyo maaragtay si fiican iskula socdo siday tahayna daawada qaato natiijada fiican ayaa kasoo baxday doctor waa maasan tahay ma jiraan xanuuno qofka ku dhaca oo cagaarshowga qaba dhaqaatiirtuna ay ku taliyaan in xanuunadaas kale la dabiibo si dib markaas kadib cagaarshowgii loo dabiibo oo kale anigu hadduu dhaqaatiir kale wax kama sheegi karo laakiin cagaarshowga hadduu u gaarsiisan yahay levelki daawada ama cudur kala qaban ama qabin waa in la daaweeyo waayahay ugu dambeyntii fariinta aad u direyso ee bulshada soomaaliyeed si ay ugu badbaadaan cudurka cagaarshowga waxa fariinta aan u dirayaa cudurka cagaarshowga waa dilaa qarsoon qofku inuu soo dhaco ma ahane isma ogaa karo marka waxaan kula talinaa bulshada in la isbaaro especially dadka dhalinyarada ahu inay isbaaraan kuwa xataa isguursanaya inay isbaaraan ceeb maahan in la isbaaro waana la daaweyn karaa ka hortagana in la sameeyo talaalka la sameeyo familka odhan la talaalo oo maaragtay in talaal la sameeyo intaasaan ku talin lahaa waa mahadsantahay doctore waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga aad na soo hurtay doctor aadan qaasim cali ayuu ahaa oo ah dhakhtar xilligan ka howlgala isbitaalka tabaarak medical diagnosis center oo aan ka wareysanaynay cudurka hepatitis ama soomaalidu u yaqaanaan cagaarshowga guud ahaanna intaas ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijkii caafimaadku aad kala socoteen studio kala sanaya muqdisho dhakhtarka ayaa ah laaba inoo ah dhakhtarka aan ku wareysano barnaamijkan caafimaadka ah waxa uuna ku takhasusay cudurada faafa iyo cudurada ay sababaan infekshinada waxa uuna kasoo horgalay in ka badan 20 sannadood bahdii barnaamijka caafimaadka ee tv kala sanoo isku duubana khayaar aan idin leh nabadgelyo I'll see you.